بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان ددوينها نلص على دافها الدنيا ملك استوى أجوكتان يا وقتك استوى أجوكتان. ومركلا يوم عن سليمان حسن ديري يكلية دني دل بروفيشنال كوليج. هذا بكلية دل بروفيشنال كوليج محاكا عصب سنة 2024 لابد أكون يا أفر إلى تنك وحكا عصب كورسيس دبلوما oo aad u baran doonto hab taqasusiya courses kaas waxaa kamida English linguistics waa course lagu baranayo cilmiga luqadda ingiriisiga oo dhameystiran oo aad luqadda ingiriiska u baranaysaa hab academic ah iyadoo laga dhisi doono qorista akhriska hadalka dhawaaqa iyo grammarka luqadda ingiriisiga waxaad u baran kartaa laba hab hab waa offline oo waxaad iman kartaa kulliyadda oo ku taala magaalada Hargeysa suuq hoose fooqa ina afdiin la dal wanaaje ee ku yaala waqooyiga shirkada Telesom ee qeyriyada anaga ayaa kuugu diyaar ah na soo hor fariiso klaasyadan Ingiriiska waxaa loogu tala galay adult learners sida ardayda secondaryada iyo kuwa jaamacada hadiba hadii ay dhibaato ka haysato luqada waxaan kugu baraynaa laba hab oo ah hab online adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta iyo sidoo kale waxaan kugu baraynaa hab offline oo ah inaad timaado kulliyadda oo aadna soo hor fariisato wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa waxaana kugu dhigi doonaa macallimiin luqadan ku jiray muddo 20 sano iyo wax ka badan sidoo kale kulliyadda Dell Professional College 2024 waxay qaadanaysaa courses accounting ah oo lagu baranayo cilmiga xisaabaadka ganacsiga adigoo ku baran kara hab online iyo hab offline hadaba cilmigan accounting ka amhaad ku baran doontaa waxaad ku baran doontaa qaybaha kala ah financial accounting cost accounting managerial accounting iyo computerized accounting hadaba hadaad rabto online inaad ku baratana waad helaysaa hadii aad rabto offline inaad ku baratana diyaar kulliyadda kale oo macallimiinta soo hor fariiso sidoo kale kulliyadda Dell Professional College sanadkan waxay qaadanaysaa IT ama Information Technology ama waxa loo yaqaan ICT oo kulliyadu ay kugu bari doonto qaybaha kala ah and computer application and hardware plus network oo loo yaqaan A plus and web designing multimedia database iyo programming isagana waxaad ku baran kartaa laba hab oo kala ah hab online iyo hab offline mar walba ogow kulliyadda marka aad rabto inaad macallimiinta soo hor fariisato magaalada Hargeysa ku taala suuqa hoose fooqa ina afdiin la dal wanaaje ee ku yaala shirkada Telesom ee qeyriyada dhankeeda waqooyi sidoo kale kulliyadda Dell Professional College waxay qaadanaysaa sanadka cusub 2022 courses management ya courses kaas oo isugu jira project management human resource management office management iyo kuwa kale oo badan iyagana waxaad ku diyaarin kartaa hab online iyo hab offline intaas markii laga soo gudbo waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luqadda ingiriisiga ah hadii aad bilow ka tahay luqadda ingiriiska waxaan ku siin doonaa course free ah oo soconaya 4 bilood course kaas oo aad wax badan ka faa'iidi doonto luqadana seeskeeda ku soo xiri doona kadibna aad awood u yeelan doonto qaybaha kale inaad hore ugu sii socoto hadaba ku soo dhawow kulliyadda Dell Professional College waani waxaa idin ku soo dhaweyn doona aniga oo ah Macali Saleeban Xasan Deeriye offline wax waad uga baran kartaa online wax waad uga baran kartaa offline ka marka aad rabto kulliyadda inaad timaado waxaad helaysaa classeskaas aan soo sheegnay subaxii galabkii iyo habeenkii waxaana kulliyadda diyaar kuugu ah macallimiin ku takhasusay oo heerkoodu aqoonood yahay master iyo qaar double master iyo kuwa waliba PhD candidates hadaba ku soo dhawow kulliyadda Dell Professional College oo wax ka baro culuumtaas aynu sanadkan soo bandhignay insha Allah haduu Ilaahay raado okay casharkeena inuu guda galo and functional english course course kani waa course english oo leera functional functional macnaheedu waa maxay waa course la rabo ardayga inuu ku shaqeeyo oo dhan walba looga imanayo haday grammar ta haday reading ta haday vocabulary ta wixii oo dhan oo iswata weeyaan ardayda jecel marka luqadda ingiriiska barashadeeda war courses cusub aa lagu hayaa ama offline ku baro kaalay kulliyadda ama online ku baro waana courses loogu talagalay adult learners dadka waaweyn okay lesson ka aynu marayno waa lesson 2 alif darsigeenii 12aad maanta waa practical passages wax la dhaho practical passages waa maxay waa wax lagu celcelinayo oo la rabo in lagu practice gareeyo passages waa qoraal
practical na wax lagu celcelinayo marka practical passages okay we stood waxaynu istaagnay in front of the students ardayda horteeda to make si aan u sameyno practice practice si aan u sameyno I think waxaan u maleynaya we need inaynu u baahanahay to ask inaynu isweydiino questions su'aalo each other midba midka kale I don't agree with you kuguma raacsani I don't agree with you kuguma raacsani why do you disagree with me maxaadan igu raacsanayn why do you disagree with me maxaadan igu waafaqsanayn agree waa ku raacis disagree aan ku raacsanayn why do you disagree with me maxaadan igu raacsanayn let us make aynu sameyno something wah we can get ama we get aynu ka heli karno let us make something we get aynu sameyno wax aynu ka heli karno more advantages faa'iidooyin badan let us make aynu sameyno something wah we get more advantages aynu ka heli karno faa'iidooyin badan bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno waa kulliyadii Needle Professional College ee ku taalla magaalada Hargeysa okay It is very good idea. Wa fikir aad u wanaagsan. It is very good idea. Wa fikir aad u wanaagsan. But tell us, laakiin no sheeg, what to do, waxaan qabanno. And keep in mind, maskaxdana ku hay, that the time in waqtigu is running u ordayo. I know, waan garanaya, everything wax walba. I prepared, waxaan soo diyaariyay, a topic, mawduuc. About kusabsan education waxbarashada can you explain me ma ii sharxi kartaa can you explain me ma ii sharxi kartaa the meaning macnaha of education ee waxbarashada can you explain me the meaning of education ma ii sharxi kartaa macnaha waxbarashada bal aynu gudubna casharka qaybta ku xigta okay education waxbarashadu is a way wa hab of learning lo barto knowledge cilmiga and skills iyo xirfada education waxbarashadu is a way wa hab of learning lo barto markaas waa r ya education waxbarashadu is a way wa hab of learning lo barto knowledge cilmiga and skills iyo xirfada qofku markuu waxbaranayo ama cilmi uu bartaa ama xirfad uu bartaa What are mahayhin the educational methods hababka waxbarashada What are mahayhin the educational methods hababka waxbarashada The educational methods hababka waxbarashada include waxa ku jira teaching waxbaris training tababar storytelling sheeko sheegis discussion dood and research iyo cilmi baaris and research iyo cilmi baaris what are hadaba maxay yihiin the levels heerarka of education ay waxbarashadu leedahay what are the levels of education waa maxay heerarka waxbarashadu ay leedahay bal casharka qaybti ugu dambeysa inuu gudubno okay the levels heerarka of education ee waxbarashadu waa childhood education waxbarashada caruurta childhood education waa waxbarashada caruurta sida KG-ga iyo wixii la mid ah primary education waxbarashada hoose secondary education waxbarashada dugsiga sare vocational education waxbarashada farsamada gacanta vocational education waxbarashada farsamada gacanta and higher education iyo waxbarashada sare ee jaamacadeed What a useful topic. Allah muxuu yahay mawduuc faa'iido leh. What a useful topic. Allah muxuu yahay mawduuc faa'iido leh. I got waxaan ka helay more advantages faa'iidooyin badan oo in it gudaheeda ku jiray. Waxaan filayaa darsigaas inaad wax badan ka faa'ideen. Wa kulliyadii Dal Professional College iyo Macalin Saleeban Xasan Deeriye. Oo idin la sanadka cusub ka soo qayb gala courses-ka cusub ee aad ku baran karto hab online iyo hab offline. Courses kaasna waxaa ka mid ah English Linguistics, barashada cilmiga luqadda Ingiriisiga oo hab akadeemiga, Accounting, cilmiga xisaabaadka ganacsiga, IT oo ah cilmiga computerka,
management oo ah cilmiga maareynta iyo kuwa kale oo badan waxaan ku dhigi doonaa macallimiin ku takhasusay maadooyinka ay dhigayaan hadaba hadaad rabto inaad offline ku barato kaalay kulliyada oo ku taala magaalada Hargeysa suuqa hoose fooqa ina afdiin la dalwanaaje A571 ay ku qoran tahay ay ku yaala waqooyiga shirkada Telesom ee qeyriyada fooqana waxaan kaga naalnaa qaybta saddexaad ama boorka ayaad soo raaci doontaa hadaad rabto hab online inaad ku barato maadooyinkaas aan soo sheegnayna nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waa macallin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh